xeer madaxweyne madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu xeer madaxweyne maanta ku meel mariyay isugu yeerida golaha wakiilada cusub ee Soomaaliland waxaana u dhignaa markaan arkay qodobka 44aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo tilmaamaya in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isugu yeero fadhiga ugu horeeya ee golaha wakiilada cusub markaan arkay qaraarka maxkamadda sare ee ku taariikhaysan 7/7/2020 ujeedkiisuna tahay ansixinta natiijada golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland markaan tixgeliyay muhiimadda ay leedahay fadhiga ugu horeeya ee mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada Soomaaliland si ay u maran dhaafta dastuuriga isla markaana isaga dhex doortaan shirgudoonka cusub ee golaha wakiilada cusub si waafaqsan firqada saddexaad ee qodobka 44aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan go'aamiyay in fadhiga ugu horeeya ee golaha wakiilada cusub ee dhawaan la soo doortay uu qabsoomo maalmada 3-da ee bisha ku beegan tahay 3/8/2020 saacadu marka ay tahay 9:00 subaxnimo fadhigaasina wuxuu ka qabsoomayaa xarunta golaha wakiilada ee caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland si kastaba ha ahaatee maalmihii u dambeeyay waxa si weyn looga dhursugayay waqtiga uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isugu yeeray golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo tartan adag ku dhaxmari doono xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga kulmiye oo garabsanaya garab ka tirsan xisbiga UCD waxaana tartanka ugu adag uu dhaxmari doonaa mudanayaasha ay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga kulmiye u soo kala sharaxeen shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland oo kala ah Cabdirsaaq Khaliif Ahmed iyo Yaasiin Haaji Maxamuud Xiir Faratoon Warsame Saciid Cali.